ninki isqarxiyay meelahan goobta uu ka maray aan weyn waay gaal jacal waay wuxuu rabaa ahaado haye maxaa marka anaga wax weey ilmeen meenada loogu soo xira waay ha taas ina isweydiisiin weey tagaa fiiri waxa la kula jiraa soomaali oo dhan iyo farsaawiye waay diraw dhe daarodow dhe raxweyn dhe digri mirifla dhe balaaye iyo hog iyo bac dhe jareer iyo eeladiisa ka dabagay ol hawiye inuu noolaado lama ogolo koox hawiyaha aa dhimatay jareerku waa farxa daaroodku waa farxa midka daala ku idmaya digri miriflaha waa farxa kii dirta ahay waxweye tolka kula ahay waa laydii tashta Abdullahi Xuseen Maria nin la yiraahdo journalista oo Facebook joog jiray ayaa wuxuu ku soo gali jiray isheystaha la haysto waa hawiye waruntiis kalmadaas waa iga galanta isheystaha la haysto hawiye asagana waa isheystaha inta balaayan ku mashquulsana keeni siyaasiya ee xilka la keeno macna ma yeesho xasan sheekh adwaak intuu hawiyihii quudi lahay oo waxa weeye habar gidibti dharji lahay oo abgaalki dharji lahay oo murusadii dharji lahay war meesha nin walba tookada waay waxaan wax naga sii waa ka tagay biri xafiiskan habartaa ma leh waa ka tagaysaa dadka dharji oo dadka waxa weeye yaa lagu isticmaalay dadkaada gaajadooda yaa lagaga isticmaalay ha wallaahi yaa lagu isticmaalay wallaahi war ninkan fariinta iga gaarsiiyay war dadkan gaajaysan ee gunta hawiyaha hadduu gaajoodo siyaasigooda hadduu gaajoodo ma garto mustaqbalka caruurtaada ma garto kama fikiro wuxuu ka fikiraa see kursi ku heshaa fiiri siyaasigu midna waa mid siyaasaddu constructive oppositional dhaha waa mid wax saxa wixii saxana dowladda ku taageera wixii qaldana kaga soo horjeesta midna xaan cunaa waay ma dhaansada ma sadhiiqsadhee haddaan ku dhaafa xaan dhunxa waa midda hadda sheekh shariif haysata ay haddaysan baash waxa weeye aynaba aniga iigu jirin qaandada iigu jirin waxa weeye waxba ma jiraan weeye hala karbaasho qofka sheekh shariif la socdo maxaa la yahay farmaajo la socdo hala karbaasho sababtoo ah ma rabno ninkiina agoontooyey aqoonyahankeeni dilay ee jeneraalkeeni dilay ee gabdhaheni cadcada ay ku maqan yihiin oon lala xisaabtamayn oon wax layska weydiin warkiiska ikraan tahliil mashib buu xaggee qabta ki injineer yariisa xaggee qabta wax ka xisaabtamaya ma lahan inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun inaa lilaahi wa inaa marka midda aan idiin sheegayaa waxay tahay hawiyow dantiinnu waxay ku jirtaa isku duubni dantiinnu waxay ku jirtaa inaad la xisaabtamtaan qofkii qalad idinka gala maanta anoo garow waxa weeye wax ka sheegay oo caayay hadda waa caay onliya dad anoo dilay iska daaya ma tegi karaa garow ma tegi kari anoo madaxdooda caay reer garow ma tegi karaa ma tegi kari mareexaan maanta muu tegi karaa farmaaja haystaa muu tegi kari kismaayo axmed madoobe haddaa wax ka sheegta ma u tegi kartaa ma u tegi kartid muuse biix haddaa wax ka sheegta hargeysa ma tegi kartaa maya haddaad dulbaanti iyo garaadadooda wax ka sheegta iyo fardiyahooda iyo hog iyo ba-ooda waxma waxa weeye ishaag ma tegi kartaa ma tegi kartid war saas inaad isku ilaalisaana loo baahan yahay hooge qofkii wax idinka sheega la xisaabtama oon dadkiina ahayn ha la xisaabtama qofka waxa weeye qalad idinka gala waa inaad la xisaabtataan la xisaabtama iska qabta ha iska qabta waayaay intaas ayaan hawiye uga tegayaa maanta kolay haddii hadal wax laydinkugu sheegi jiray waa idiin sheeg hadal haddii wax laydinkugu sheegi jiray oo waxa weeye dad wax maqlaya aad tihiin oo dad sharaf le aad tihiin waa idiin sheegay haa